فنان وها معالي يراه ذا حقيقة مركا عندك جاهد له نهرت ولال كي ظاهر وإجبدي أنا عاد إني شيء جايو وإجبدي يوتيوب كي سمعت عندك عندي سو كجرا يوتيوب كي جا ولال كي وشيء جايا قدوميها سوشيال ميديا ظاهر على سو واكو قلدمه مردم بنا ما دعيسو بلنا أنا خاضايا walaalkay boqolkii boqol ay garal ahaado inuu dhalinyaradeedii asaaga ay gareeyo marabo gudoomiyeena waaye waa aaminsanahay waana jecelahay mar dambeetana khald kuma sameenaayo daahir calso walaalkayga macaan boqolkii boqol iskii cafi waxaan ku leeyahay saaxiib mar dambana ma dhaceeso niyo waa ku qaldamay Soomaali maxamed ee daahir calso waa ku qaldamay wuuna iga badiyay bismillaahir rahmaanir rahiim shalay damaad baan dhacay waxaan markii hore rabaa inaan taxsi u duro gabadhii reer Nuur Axmed ee reer Waayahan dhul baxantay ee shirka ku geeriyootay ehelkeedii qaraabadeedii waxaan leeyahay sabir iyo Allah naga siiyay idan jeedo fursad Allah geeyo waxaan rabaa inaan intaa ku daro wiilka dhaawacmana Allah caafiyo wiilka Sharmaaka Cabdinaasir ahaa hadda la yiri waa la xiray garow ku xiran yahay waxaan leeyahay Allah u boogadhayo kiiskan Allah u fududeeyo rebulana waxaan leeyahay kulli tootaas magbay tigi doontaa magtaas ka qayb gala oo si degdeg ah wiilka looga bixiyo magta intaas arrimahaas ka leeyahay waxa ay soo haray maqaayadii Sharma Boy waxaan go'aansaday in aan wareejiyo oo maqaayadiisa furaheeda aan faraha ka saaro waxaan rabay in dhalinyarada u shaqeynaysay aan ku wareejiyo laakiin dhalinyaradu wali caay iyo dulmi iyo report bay igu sameynayaan oo emailkiisi officialka ahaa ayuu wiilkii deeq darajay wali iga soo dacweynaya waa ninkaasi anigu waxaan kale helnaan leenahay marka hore talnimaan u xeerinayay laakiin dulmiga hadda wali igu wada deeq darajo aniga asaga wixii aan kale helno ayaan leenahay likaaca inay wali ku sii jirtaa u maleemayn kibir qoq inuu hayaa wali u maleemayn marka aniga asagu hadda waa arkay reportku xalay uu sameynayay wuxuu uu sameynayay iyo qaladaadkiisa waa arkay emailka Sharmboy wali isticmaalayaan Sharmaarka artay isticmaalayaan dhimale laakiin adigu ninkaasi aniga Sharmboy waa iscafinay wari dhammaantii muhiimadda taa weeye maalinta uu ka soo baxo xabsigaana wixii safartan ka saarayaa laki xaaji wacays baa ila haashay guddigay ka mid tahay cabdisaaq anshax laki xaaji wacays cabduqaadir koronto liibaan jigjigo ninkilaadle cabduqaadir cumar cabdi mise cabdi cumar waxa weeye gruub dhan weeye dadkaasi fanaaniinta ah iyo wariyaasha ayaan arrintaas u xil saaray maalintii uu wiilka diyaar yahay wixiisaas baa sawirkiisa iyo wixiisa farahan ka saaraya waxaan u raacamayo sababtoo ah iminka waxaa la yidhi hadduu dhibdhaca dhawaqa meel beesha isagaaba hadda iska haystaatiisa haysataa marka anigana uu darsamimayo raalligelintiisiina waa qaatay cudurdaarkiisina waa qaatay hadal hooyadii Ahmed Gaara hadal badan micno samayn maayo video ugu dambeeyay ee uu soo dirana waa qaatay waa kana idinkuna ila qaata saaxiibayaalow oo ila daawada waxaan salaamayaa halkan Soomaali Maxamed baan ka salaamayaa niyahu anigu nin dhalinyaro ahay xaqiiqda marka aan kala hadlo Soomaali Maxamed waxaan jecelahay in aan maxaa la yiraahdaa aan Soomaali dhalinyaro fanaan u ahaa maxaa la yiraahdaa xaqiiqda marka aan kaga hadlo horta walaalkay daahir uu iga badiyay ana hadda inii sheegayo uu iga badiyay YouTube-kiisa maanta gacantiisa ku jira YouTube-kiiga walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media daahir calso waa ku qaldamay mar dambana ma dhaceeso balanaana qaadaya walaalkay boqolkiiba boqol ay garal ahaado inuu dhalinyaradeedii asaaga ay iga reebo marabo gudoomiyaheena waaye waa aaminsanahay waana jecelahay mar dambeetana khald kuma sameenaayo daahir calso walaalkayga macaan boqolkiiba boqol iskii cafi waxaan ku leeyahay saaxiib mar dambana ma dhaceeso niyo waa ku qaldamay Soomaali Maxamed ee daahir calso waa ku qaldamay wuuna iga badiyay waayahay haddaad ila daawateen muuqaalkaas raaligelinta ee Sharmboy oo ii soo diray
ee WhatsApp-kayga ugu soo diray ee uu soo geliyay YouTube ma taqaana meeshiisa TikTok-giisa meeshiisa soo geliyay waxaan qabaa walaalayaalow waxa la yiri xasuusta ma xiriiriyo yankaas wixii lagu sameeyay kan waan ugu sameeyeen annaguna wixii aan uga arsan karnay ama isaga xiri karnay waa sameeynay waxaan qabaa in inta arrintu lagu soo afjaro ina arrimaheenni kale aan u jeesano een waxaan rabaa hab kale inaan laba kelmadood ilaahdo uu ilaahdo deeq darajo oo aniga aan adeer ugu aadanahay haddii la xushmeynayo oo Nairobi joogo deeqow bamba furan baad ku ciyaaraysaa waa kugu celinayaa adiga iyo ragga kalente ee aniga dulmiga la daba joogo wax iskuma darsan aniga iyo waxay arrin naga dhexaysaa deeq ninkii la yiraahdo Sharmaake Cabdinaasir waana ka heshiinay deeqow bamba furan baad ku ciyaaraysaa haddii ehelkiisii maqlayaa wiilkiina hadda wiilkiina u taliya hadda u tali weysii waxbaan iska dhahaya eedna ma leh waxaa la yidhi hawiye waxaa dila qaar qaar saarana dila hawiye waxaan rabaa kalanta inaan u mahad celiyo dhammaan dadka soomaaliyeed taageerayaashayda habaqlaysa gruub qabiilka aan ka dhashay ee beelweynta hawiye wiilasha iyo gabdhaha dal iyo dibad i garab istaagay ee muujiyey midnimada iyo wadajirka waana taas tan aan ma taqaanaa wax ku noqon karno waxaa lala xaqiijinayaa heshiiska aniga iyo Sharma Boy aan galnay ama Sharmaake Cabdinaasir aan galnay wuxuu dhigayaa inaan mar dambe la soo geli karin maqaayadiisa laga shidi karin heesta farmaajo fanka ka ahay wuxuu dhigayaa inaan mar dambe meeshiisa maqaayadiisa aan soo geli karin heesta la yiraahdo ee awoogaaba kursigii ka jiray isaga wuxuu leeyahay waa hees hore laakiin anigu waxaan ku yiri heshiiskeena kamid tahay war haddii labaas igu sameeyo ogaada Soomaaliya inaan dulmi badan ahayn ninkaas aanu wixiisa kaba taaban hal hees uu leeyahay ma tirin wax qalad kuma samayn wixiisa waa ku waasaa hadduu soo geliyese ogaada Soomaaliyeey uu iga qaldan yahay ogaada Soomaaliyeey uu iga qaldan yahay haddaba ogaada ha haddaba hal ogaado wiilkaan deeq darajaahi saddex maalmood oo ah kow labo saddexaan ehelkiisa iyo qaraabadiis u qabtay hadday ninkaasi dulmi ugu sameynaya wax iga dhihi waayaan waxbaan iska dhahaya waa dhaqan ha meel bay ku socotaa baashaalo meel waxbaa higlehe waxbaa higlehe adigu waxbaa iska dhahaya haddaba waxba la ima sheegi war aniga qof ma dulmiyo war aniga qof ma doonto war hooy dadkaani dadkaygana in nabadgelyaano dulmigana hayga daayaano xooggooda iyo ma taqaana xaniyahoodana hala fulaan ee shaqaystaan iyaga nashnashta iyo washwashtana ma taqaanaa hala joojiyo ugu dambeyn waxaa u faahfaahsanayaa fanaan Soomaaliyeed haddaa fanaan tahay deegaankaaga iyo dalkaaga u hees ciidamadaada dhiirigeli laakiin keligii taliyaasha dadkeen dhammaynaya uma heesi kartid haddaa u heesisidna noo imaameysid hadalkaasi waa inuu ka dhadhacaa dadkeena kuwadka dilaya ee xumaanta sameynaya ee gumaalaya adduunka kama jirto waraasay ku dhacaysaa qof baa mashquul ku xiranay inaa aabo aabo tiraahdo may okay adigu waxa ay soo haray wiil ay wasax yiraahdaan oo Itoobiya ka yimid maxaa la yiraahdaa xaqiiqda marka aan kaga hadlo horta walaalkay daahir uu iga badiyay anaa hadda inay sheegayo uu iga badiyay YouTube-kiisa maanta gacantiisa ku jira YouTube-kiiga walaalkay waxaan u sheegayaa gudoomiyaha social media Daahir Calaso waa ku qaldamay mar dambana ma dhaceyso balanaana qaadaya walaalkay boqolkiiba boqol iga raal ahaado inuu dhalinyaradeedii asaagay iga reebo ma rabo gudoomiyaheena waaye waa aaminsanahay waana jeclahay mar dambeetana qalad kuma sameynayo Daahir Calaso walaalkayga macaan boqolkiiba boqol iskii cafi waxaan ku leeyahay saaxiib mar dambana ma dhaceyso niyaha waa kugu qaldamay Soomaali Maxamed ee Daahir Calaso waa ku qaldamay wuuna iga badiyay bismillaahir rahmaanir rahiim shalay dhammaad baa dhacay waxaan marka hore rabaa inaan tacsi u duro gabadhii reer Nuur Axmed ee reer Waryahan ee dhulbahantay ee shirka ku geeriyootay ehelkeedii qaraabadeedii waxaan leeyahay sabar iyo Allah naga siiyo iyadoo majaajid firdowsa Allah geeyo waxaan rabaa inaan intaa ku daro wiilka dhaawacmana Allah caafiyo
wiilka sharmaaka Cabdinaasir ahaa ee hadda la yiri waa la xiray garow ku xiran yahay waxaan leeyahay Allah u boogadhayo kiiskana Allah u fudeeyo Rebulana waxaan leeyahay kulli toobtaas magbay tigi doontaa ee magtaas ka qayb gala oo si degdeg ah wiilka looga bixiyo magta intaas arrimahaas ka leeyahay waxaa ii soo haray maqaayadii Sharma Boy maqaayadii Sharma Boy waxaan go'aansaday in aan wareejiyo oo maqaayadiisa furaheeda aan faraha ka saaro waxaan rabay in dhalinyarada u shaqeynaysay aan ku wareejiyo laakiin dhalinyaradu wali cay iyo dulmi iyo riboot bay igu sameynayaan oo emailkiisii officialka ahaa ayuu wiilkii deeqdarajay wali iga soo dacweynayaa waa ninkaasi anigu waxaan kale helnaan leenahay marka hore tolnimaan u xeerinayay laakiin dulmiga hadda wali igu wada deeq darajo aniga asaga wixii aan kale helno ayaan leenahay likaaca inay wali ku sii jirtaa u malaynmayn kibirqooq inuu hayaa wali u malaynmayn marka aniga asagu hadda waa arkay ribootka xalay u sameynayay wuxuu sameynayay iyo qaladaadkiisa waa arkay emailka Sharma Boy wali isticmaalayaan sharmaarka aasta isticmaalayaan dhimale laakiin adigu ninkaasi aniga Sharma Boy waa iscafinay wari dhammaantii muhiimadda taa weeye maalinta uu ka soo baxo xabsigaana wixii safartan ka saarayaa laki xaaji wacays baa ila haashay guddigay ka mid tahay cabdisaaq anshax laki xaaji wacays cabduqaadir koronto liibaan jigjigo ninkii laadi cabduqaadir cumar cabdi mise cabdi cumar waxa weeye gruub dhan weeye dadkaasi fanaaniinta ah iyo wariyaasha ayaan arrintaas u xil saaray maalintii uu wiilka diyaar yahay wixiisa asbaas wiilkiisa iyo wixiisa farahan ka saaraya